halkan oo ah wadada kasoo baxda kilometer 4 ee aadda Tarabunka ee loo yaqaan Cabdi Qaasin waxaa ka dhacay qarax jugtiisa inta badan laga maqlay degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir qaraxani ayaa lala bartilmaameedsaday ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed oo halkan marayay wararka qaar waxa ay sheegayaan in taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed qaraxani uu ka badbaaday sida ay xaqiijiyeen maamulka degmada Hodan kala qaraxani waxa ku geeriyooday askar iyo dad isku jira shacab oo wadada marayay sidoo kale darawal mooto bajaaj waday oo halkan marayay ayaa sidoo kale la xaqiijiyay in isna uu ku geeriyooday qaraxaasi gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan Cabdikaafi Yuusuf Nuur oo la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa ka warbixiyay qaraxani iyo sidoo kale qasaaraha ka dhashay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inta dhimata allahu naxariisto inta dhaawacana allah caafiyo waxaa maanta musiibada ka dhacday wadada isku xirto iskuuska lambar afar iyo Tarabunka meeshii safaaradda hore ee qadar ay degeneyd miina dagar qabayaasha ay jidka dhigeen ayaa ku soo booday gaari ciidanka suubta ay leeyihiin waxaa meeshan dhibaatay ka dhacday marka waxaan leenaa inta dhimatana allah u naxariisto inta dhaawan ah la caafiyo waa shacab ayay u badan yihiin sida aad arkaysiin mooto bajaajka hadda meeshan la waday darawalkeedii aad arkiteen oo meydka aan ku qaadnay iyo rakaabkii uu waday dhaawac ah marka allah u naxariistaan leenahay inta dhimatay inta dhaawan ah la caafiyo waa sax waa socday taliyaha ma uusan soo gaarin gaarigii ugu horreeyay ay meesha maraya ayaa meelada ay qabsatay taliyahana asoo nabad qaba oo caafimaad qabo ka labta meesha waa qarax miina jidka la dhigay minooyinka soo boodada ahaa jidka dhigay ayuu ahaa ciidamada noocyadu kala duwan ayaa yimiday ayagaa baaray baaritaanka marka ayaa ka warsugaynaa gaariga cabdibilaha waxaa ka geeriyay talaba askari sida warka ku helnay darawalkii oo dhaawac lagu qaaday dib ka geeriyooday iyo hal askari oo marka hore geeriyooday askarta iyo dadka halkan ku dhaawacmay ee laga qaaday ayaa la sheegay in dhaawacyadooda ay culus yihiin waxaana laga yaabaa in tirada geerida intaasi ay kasii badato xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle tv magaalada muqdisho ku xirnow ibs bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya ibs mobile banking degso applicationka oo isticmaal adeega ibs mobile banking